xaflad lagu dafurayay xisbiga cadaaladda sanaanta umada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana ka soo qayb galay waxa garad culimaadiin dhalinyaro iyo haween waxa ugu horeyntii goobta khudbada kala duwan ka jeediyay marti sharafti ka soo qayb gashay kulanka lagu dafurayay xisbigaasi ay xisbi olero xisbiga cadaaladda sanaanta umada Soomaaliyeed sida macluum qeeta xisbigan wadada asaasan dhalinyaro gruub dhalinyaro intay iskooyaa oo meelwada fadheedeen iyo meelba ka fikireena may tantana mayna habo ururo jara barnaamij kale oo ay dad kale dhalinyaro ka mid ah siinaya jara may tahniga may bulshada tahna wal oo dad ka dhawaan aan faaw naf ini aan habo qeyb gala xisbiga magacaaba ay cadaalad isnaan ama oo qodiyasha dhaqanka cadaalad isnaan ee gudoomiyaha ah ee ADA la dhawaaye ee may wadaa marka waa in marlamaad ee dadka aasaasi xisbiga geeda aasaasayn oo la taladay ee nasiib wanaag hadana fursad aan heli xalay in aan fiidooshin la isii oo qodiyalka dhaqanka aniga deersiya unaata arbo hayno hatan shirumne dadki hakalabgaabi dadki amushageey aska hadi fiya waytay anta hadeer sidi siimo hadaga maadila yeyna dalla yaro wal fayl sheenas laakin istamarki walaayo hay bay ka dhakayna hal baad kalisi hay walay waxa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda sanaanta umada Soomaaliyeed Xasan Isaaq Ibrahim waxa dad badan hadlay oo ka hadlay xisbiga laakiin waxaan rabaa inaan wax guud maro xisbiga aasaaskiisa iyo sababta keentay in la aasaaso iyo faa'iidada uu aragnay inaan xisbi yeelano arwaana wax yar guud maro sidaa ugu yahay Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin badan dhibaatooyinkaas oo sabab u ah qabiil qabiil oo aan ku hoosdugan yihiin waxyaalo badan oo aan fiicnayn marka qabiil marka wax badan ayuu umadaan u sameeyay oo u geystay dagaal sokeeye musuqmaasuq qabiil wax daran oo dhan wax hoggaan waa qabiilka hoggaan waa marka qabiil si looga baxo waxaan ka fikirnay inaan helno xisbi xisbigaas markii la helo lagu la dagaalamo qabiil oo la burburiyo qabiil waxay imaanayaan umad madaysan oo xisbigaas ku madaysan oo nadiif ah oo jid fiican ku soo oo jidkaas adan u yahay xisbiga cadaaladda iyo sanaanta umada Soomaaliyeed oo jid fiican hadii laga dhaweeyo Soomaaliya ay u keeni karto horumar iyo wanaag u keeni karto marka sidaas aan u fikirnay fikirkan markii ugu horeysay aan kaliya ugu soo baxay kadib dhalinyaro badan oo yar yar oo sida hal jeedin dhalinyaro u badan jaamciin iyo qoonyahano yaa ila qaatay ila hadda waan wadnaa diiwaangelintii waa socotaa meel fiican ay maraysaa mana ka xiri doono waxaan rabnaa hadii 2022 ay suurgal noqon weyso inay suurgasho doorashadii hal qof iyo hal cod intay ka suurgalayso waa wadeyna anika faa'iido ay leedahay markasta waa dhismaynaa waa soconaynaa waddanka waddan waxaan rabnaa inaan ka dhisanno hal meel keliya maaha macnaha xisbiga waa xisbi Soomaaliyeed waddan kasta oo meel kasta oo Soomaali magaalo kasta oo tuulo kasta oo Soomaali degan tahay inuu ka fowl ayaa loogu talagalay Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo.